shirciraayda gordhoweyd magaalada Hargeysa ay si wada jir ah ugu wada qabteen gudoomiyaha ku meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee wadani xilliban Cabdiqaadir Haaji Ismaaciil Jirde ayaa fayeenka xisbigaasi xilliban Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waxay ganafka ku dhufteen hadalla ka soo yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan xisbul xaakim matalada Soomaaliland haye kulmiyo oo sheegay in xisbigoodu uu ilaa hadda ku gacan sarreeyo tirada codadka hordhaca ee ka soo baxay doorashadii madaxtooyada ee 13kii bisha Noofeembar ee ku gudajinno gudaha Soomaaliland ka qabsoontay taas oo ay ku tilmaameen in ay tahay qeyr sharci isla markaana ay tahay mideysiga horkeenaya shacabka Soomaaliland oo doonaya in xasiloonida dalka ka jirta ay khalkhal geliyaan waxa kale oo aan mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga wadani ee sida mugale ugu codeeyay isbeddelka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in xisaabta iyo komishanka ku heshiiyeen inaan natiijada laga hordhicin waxaanu se ka xunnaa in xisbiga kulmiye uu isambaliyeeyey annagu kama uruurisanin in dalkan isbeddel ku imanayo oo isbeddel khayr qaba ku imanayo kama uruurisanin ummaduna codkeedii way dhiibatay si mugle oo miisaan la ayay ugu codaysay isbeddelka natiijadaasi waxaanu la sugaynaa komishanka dhawaaqiisa waanu ka xunnahay in dadka la hiyikiciyo oo heshiiskii la wada gaaray laga baxo oo xisbi si gaaray soo hambalyeeyo waxa kale oonu ka xunnahay xogayaha guud ee xisbiga kulmiye oo si qaawan oo anshaxa ka baxsan guddoomiyaha iyo gurigiisa wax uga sheegay waxaanu leenahay waxyaabaha qiimo rida proceskan inu ku jiray tartan xalaal inu galay gudoomiyaha xisbiga iyo musharaxu waa madaxweynihii mustaqbalka karaamo iyo wuxuu leeyahay sharaf marka waanu ka xunnahay anigaana xaal ka bixinayn kaan abtiga u ahay ee gafka intaa la galay taageerayaasha waxaan u sheegaynaa shaki kama qabno annagu guusha ee waxaanu la sugaynaa marka lagu dhawaaqo imaanu sugaynaa aanu ugu sii sheegno ama waxaan jirin aanu ugu baaqno nidhaahno sida kulmiga iskaga hadaaqayo guulaanu haynaa guriga ku sii dhex dabaaldega waa arrin sharciyad u baahan in la mariyo hadalkaa ka soo baxay xisbiga kulmiye waa la wada ogyahay shacabka reer Soomaaliland inay u codeeyeen isbeddel inay u codeeyeen annagoo ixtiraamna laakiin nidaamkii noo dejisan iyo sharcigaba sidii xisbi ahaanba awalba laynagu yaqaanay ilaalinta sharciga iyo ixtiraamkiisa annagoo dhowreyna ma jeclin inaanu ka hor dhacno waxaanu haynaa natiijooyinkii ay soo ururiyeen xubnihii goobjoogayaasha ahaa ee xisbi walba uu dirsaday ee goobaha codbixinta ka dhacaysay goob walba natiijadeedii baanu gacanta ku haynaa mase jeclin inaan annagu gacanteeda ku qaadano sharciyadda oo aanan wax isugu dhawaaqno amaan wax sheegno waxaanu leenahay oo kulmiyagu baaqaynaa oonu soo jeedinaynaa waa la ogaa intii ololuhu socday qaskii iyo fowdadii aa ka kicinayseen mujtamaca reer Soomaaliland iyo bulshada iyo isku durkii aa ka dhex wadeen ee dadka biseylkii gaadheen darteed ay idiin dhaqaaq waayeen waa la ogaa tallaabooyinkii foolxumada lahaa ee guriga guddoomiyaha ku soo weerarteen waa la ogaa tallaabadii foolxumada lahayd ee xubnaha xisbiga wadani u sarsareeya ololaha doorashada waday gacanka hadalkii aa u geysateen dhinaca kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay Xamse Cabdiraxmaan Khayre madaxa ololaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo isaguna ka tibaax bixiyey fal ka dhacay magaalada Gabiile kaasoo sababay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliland ay xabsiga u taxaabaan halkan aan kaan baxay markii sanaadiiqdu ku soo xirootay Gabiile habeennimadii eedna wakiiladii noogu jiray meesha ayaa cabashooyin badan ka yimaadeen u galbaan sidoo layga soo celiyay habeenkii maalinnimadii ayaan haddana ku noqday abaara 11kii subaxnimo anigoo kaarkii ogolaanshaha gelista komishanka haysta ayaan askartii hor joogtay tusaanku yidhi waxaan wakiilka komishanka ee degmada Gabiile u qaabilsan xisbiga wadane marka laga yimaadeen aan ahay guddoomiyihii ololaha dabeedna wax kale oo meedhan waa kana qabtay bay yidhaahdeen marka niman igu sii ballansan bay ahaayeen
صدنا دقيقان ماشي كحدنا صليقنا واحد لقيت هجاي تد كل وطني تاجر سنة كلابيت دقيمة دلالة لقى صحيح حرام ما لنسي عودين تلفتوا ولا سواق بتوك دومي دقيمة كلابيت كتشرو إنسان ماشي شغلي نك قلت هلا لقى تليها قريب تابع مركي ورنا قعنتي كيستي ويقول حال مخصينه وحن كور دنين حرام حال مقاتل مركن حريتي هلم بنا ما خاق هذا أما خوسي علي شیر چرای دو ماه تیجونه مقاله ده هرگزه ایکو قبته گودید دورشوی اینکه سوماری لانه یوگه دیگه حساب تا سیاست ده دال که این ایکه هر دعای نتیجه ده گودید دورشوی اینکه ایساساری دان تا یه دور هذل کسی مانته کسی یاری گودید دورشوی اینکه ایده دفعیان مسئولیت تحس بیگ کل میو آیجو خود واقعی نتیجه اینکه سو بحین گودید دورشوی اینکه عبدالرحمن عبدالله فانتاستیک.